ciidanka militariga Soomaaliya oo gacan ka helay maleeshiya dadka deegaanka hoyskood isku abaabulay ayaa howlgalo ka dhanaa Al-Shabaab ka fuliyay deegaanka ka tirsan galbeedka iyo koonfurta magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay sheegeen saraakiisha hoggaaminaya howlgalkan, waxay ciidamadu bartilmaameedsadeen goobo lagu tuhmayay inay ku dhumaaleysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo loo arko inay khatar ku yihiin amniga gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Howlgalkan inta uu socday waxay ciidamadu si buuxda ula wareegeen deegaanada kala ah Ceelka Baarka, Biitaale iyo Jaaburow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan isla markaana hoostaga magaalada Baladweyne. Ciidamadan oo isugu jira ciidanka militariga Soomaaliya, qaybta 72-aad ee fadhiyada ku leh gobolka Hiiraan iyo maleeshiya dadka deegaanka ah oo iskood u go'aansaday inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda isla markaana ay fariisimo ka sameysanayaan deegaanada ay hadda sida buuxda gacanta ugu dhigeen. Horjoogaha maleeshiyada dadka deegaanka ah ee gacan siinaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Abuukar Sheekh Cabdullaahi ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladan isla markaana la xoojin doono ammaanka deegaanada hoos yimaada magaalada Baladweyne, maadaama magaaladu dhowaan ay marti gelinayso doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Xalay waxaan howlgal ka sameynay dhulkan Baar iyo ilaa Luuqad Jeelo iyo dhulkan aan maamulka ka sameynay, saakin waxaa gurmad soo sii maamulka gobolka Hiiraan waa gurmadna soo sii. Marka maasha Allah waa kala raacdayni, waa nabadiidka waxaa waaye dhulkan waa dhumaalaysay ku joogaan. Dhulka ammaankiisa waa okay, annagoo isgarabsanayna militariga iyo maamulka iyo ciidamada macaamisleyda dhulka aad baan ugu shaqaynaa. Annaga meeshaas lagi kulanahay waa la sidii ku dhumaalaysteena, waa jabhad waaye hoodadkii ku jiraanan annagana god walba ugu dabagalnaa. Hawshu waa soconaysaa, shacabka waxaan u sheegayaa inuu maamulka iyo maxaa ku sheegay ciidamadiisa iyo dadkiisa ula shaqeeyaa. Insha Allah annagana ilaa guushaan ka gaarna waa dadaali doonnaa ilaa salka ugu dambeysa aan tagna. Ma saaxanayna, ma hurdayna, habeen imaana waa soo jeedayna, waana taagnayna insha Allah ilaa dalkan ka xorayn. Ceelka Baar oo xalay ciidamada macaawisleyda ay howlgallo ka sameeyeen, annagana subaxaan gurmadaan ugu tagnay. Alxamdulillah, wax dagaal oo hadda saa'id oo ka dhacay male, laakiin nimankii nabadiidka ahay oo awalba iska tabar yaraay waa ka baxeen markii ay ogaadeen in maaragtay ciidamada macaawisleyda meesha ay ka howlgalahayaan. Subaxaan wax badanaan maaragtay baado goobnay, dadka deegaanka oo abaar xun ay haysana meeshaan kusoo kormeernay oon dhammaan soo marnay. Wallaahi dadkii loo gurmin lahay waxaan u malaysaa in ay maaragtay ayaga ay dhibaateynayeen oo maaragtay ay dhex taagan yihiin mar walba oo dadka si toos ah gacan loo siin karin. Marka waana joogtiin doonaa insha Allah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskugu jirta maamulka gobolka iyo kan degmada Baladweyne oo kormeeray deegaanada ciidamadu ay ka fuliyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa ciidanka waxa ay ku booriyeen inay xoojiyaan wada shaqaynta iyo sidoo kale jihaynta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loogu guuleysto in gacanta lagu wada dhigo guud ahaan deegaanada fogfog oo xilligan qaarkood ay ka jirto abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadka. Xulina Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.